qaataan mid kan la way jirtaa ismaan daran maxaa ku kalifay kula tahay sigaar inuu qaato way marka aad tahay jila ama abwaan noqo ama fanaan noqo ama youtuber noqo wax kasto oo aad tahay dadba kaaga dayna السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خير تقالك قدي يديبت ميرك سدونك دعلي سادك تشوك تان ومركلة ايو مغال عصوب ايو لالكن هلا ورعو البلاء چانل كانت ديادكو عصوب تاي سبسكرايب سي سارك بلاء لكن اسكو سي فرصاد مركز تباد نولا سعوتو وهكاك چانل كان واريارة ساقنا سبسكرايب سارك بلاء لكفرطة حق وصان لنكي جيدي سوى لغاية ساقنا سواب بوغضا واي هاي انتا كدب وحان maanta doonayna ma caawa ma galab tixli kasto idii tahayba wax doonayna isla yara eegna ama falcelin ka yara bixino heestii uu soo saaray fanaanka caanka ah ee Ismaaciil Danan ee runtii naanistiisa iyo magaciisa waa loo magacaabayn haahay isaga laftigiisana waxa weey fanaan weyn musician weyn intaba waa runtii uu isku darsaday balse kulli reactionka waxaan u bixinayna wax kale ma aha waa falcelin marka falcelinta waxa laga yaabaa ka falcelinay aniga xaqayga iyo waxyaabahan ka falcelinayo dad ila midayna ku jiraan marka aad laftigaaga heesta iyo falcelinta aad u hayso iyo waxyaabaha aad u haysay saxan iyo waxyaabaha qaladka ah aad u hayso xaqoosa nugula wadaag aanina bilaabo hada muqaalka iyo fanaankeena Ismaaciil Danan ee brada taawshaaba Talabay daban ka afguna wa tu khul madaw Talabu sa'od ki yodeqa Laf ya hai ga'ma turiste Yertani wa ta'ajib wehe Yertani wa ta'ajib Ta'ajib wehe And horta fanaanka badana sidan ayuu ka macaayraada calaasho waa musician markaas awadeed farihi wixii baa u duuban calaashadu wixii baa u duuban wixii baa u fahansan yahay halkee garanaysa markuu heesayo muusigan dhacayay nololay baa wixii baa u sawirmay ka dalka buu taabanaya uu niyeysanaya halkaas inta kaga baxayna mid labaad afka hore waa qoys oo luqada laxanka u jiidayo waa sidii fanaaninta ugu badan ay soo qaadaan marna luuqdo ugu dambeysa weeye faadumiini ah soo astay dad badan oo afka reer xamarka ku heeso runtii maxay ka zaweeye luuqad saas ah runtii aad baro dhageysta sababtoo ah waa luuqad ama lahjad marka lagu heesay lahjadaas aanan kareynin anigu shakhsiyaantay dadan saada ku heesna aan u malayn lahaa badin lagu kala diray la baroor hoogay baa caadi ah kaga yeerin la heestan waxa ku jirta timo ka talaabay dhabarka alaashan way dhaafeen talaabistuna waa tii socodkayd hadalkiiba haddana adigu waa iska mirgay badan yahay timo sinaha dhaafiyo heesti noocaas soo xasuustay markaad waa timo halkaan way dhaafeen mu waran wuxuu way ka talaabeen macnaheedu way dhaafeen ay ka dhigantay waayahay mid kale meesha ta talaana waxa weeye runtii habka wuxuu jilay isku laba rogay wuxuu matelayo qaab raab raab camal weeye marka eriyada iyo laxanku ahay oo federation heestan marka ay ku socono horta heesta muqaalka tii san ku joojinayaa laxan ma haysano eriyadana ma haysano muusigana ma haysano laakiin laakiin jilista habka wax loo jilayo ayaan mid qura ka horanaya ma badna mid quraan ka horanaya midha ka horanaya waxa weeye smoke sigaar busita waana fanaan Soomaaliyeed waxa daawada intaas oo kun oo qof waxa ku dayday intaas oo kun oo qof waxa jira dhalinyaro kale oo iyaguna doonaya fanaaniin noqdaan inkastoo fanka in ognaaya ajar aanu hayno xadiis aanu hayno dambigiisu badan yahay oo iska dambi badan ila waxa qofna ajar laguma siiyo qofna lama oran jannadu ku gelayahay ba haddana waxa jira dad doonaya inay ku daydaan
smoking ma ku daro dad badan ba waxay magac ay ku raadinayaan si loo sii qaado in smoking ka inay qaataan mid kanna way jirtaa ismaandaran maxaa ku kalifay kula tahay sigaar inuu qaato ismaandaran haddu qurba joog ahaan lahaa uu garaabi lahaa oo sababta haddu qurba joog ahaan lahaa aanu dalka joogi lahayn oo dalka haddu qurba joog iska joog xasan aad ka cadaanka ay xasuus kala fal galay oo macnaha wax weyn uma haystaan oran lahaa waa koow tawan garaabi lahaa oo waa nin dalkii ka yimi oo runtii dee wax badan u duuban yihiin midda labaad ee meesha taala xaweeyay ismaandaran haddii uu maanta wiil cusub ahaan lahaa oo fanka ku cusub ahaan lahaana waanu garaabi lahaa oo sababta waxaan soran lahaa fiyuu buu ku raadinayaa ama caanimu ku raadinayaa baan soran lahaa markaas ismaandaran taa haddii uu cusbaan nin cusub hadduu ahaan lahaa ama fanaan cusub hadduu ahaan lahaa waanu garaabi lahaa qurbajoog hadduu ahaan lahaana waanu garaabi lahaa dad badan inay fikirkaa ila qabaan baa jecelaa sababta uu garaabi lahaa waxa weeye in marna uu magac ku raadinayo marna uu yahay qof dal shisheeye ku koray markaas ismaandaran ma aha qof fiyuu is raadinaya ama caanimo raadinaya waa nin magac weyn maxaa ku kalifay sigaar markaa inuu qaato midda kale meesha taala waxa weeye ismaacil daran maaha nin qurbaha ku koray oo qurba jooga waa nin og dhaqankeenna sidaan ugu adadagnahay fanaanida xitaa sigaarkii bulwada xitaa leh inaan xitaa aan xitaa wariyaashu weydiinin sababtaa haa waan leeyahay hadduu yiraahdo qaar badan baranay fanaan hebelba uu kheyraadadna ku dayanaya waaye marka aad tahay jila ama abwaan noqo ama fanaan noqo ama youtuber noqo wax kasta oo aad tahay dadba kaaga dayanaya tamar kastaba lahaw haddii aad wax jeceshahay bulshada magac ka dhex yeelato oo toban qof ku daawadan ama toban qof aad kasbato tobanka qof laga yaabaa laba ka mid inay kugu dayanayaan oy doonayaan halkii aad martay inay kaasoo dabamaraan marka fanaankani waxaan odhan karaa ismaacil danan midha uu ku qaldamay qalad weyn ayay weliba ku noqotay saameyn xun ku yeelanaysaa se ila tahay waa cid ila qabtaa way jirtaa way dhici kartaa macnaheeda fanaaniinteenu markay heesoo qaadayaan ama dadka caanka ay wax soo qaadayaan dee miidiyaha la soo geliyaa miidiyahana nin kasta hadday tahay ninka facebook iskale kuwa youtube iskale kuwa tiktok iskale way badan tahay miidiyaha qaybaha laga isticmaala hadday tahay dee meelo badan snapchat hadday tahay intuba comity bay leeyihin sababta comityga loogu bixiya wax kale maaha waa in qof kasta waxa uu dadka usoo bandhigay comityga loogu reebo aragtida ay dadkani ay ka qabaan waxaan usoo gudbiyey ee xaggoo soo ugu reebaan waan iska xiri karaa comityga laakiin sababta comityga u xidhi waayo waxa weeye in dadku falcelin ka soo bixiyaan muqaalada aan soo duubayo waxyaabaha iga qaldan ay ii soo sheegaan waxyaabaha aan doonayo inaan sii horumariyo ay igu jeclaysteen inaan sii kordhiyo xagga hoose ay igu dhigaan macnaha fanaaniintu caalamka marka hees soo qaadaan dadkoodu waxbay falcelin bay ka bixiyaan dadka falcelinta ka bixinaya annaguna waanu ka mid nahay macnaheeda maaha fanaanka inaan ku dheganahay amaan horumarkiisa ka xumahay ama aan xaasidayo iga maaha waxay iga tahay aniga oo fanaan magac weyn fanaan la yaqaano mar waa mushiishan mar waa fanaan oo waa heesa mararka qaarna laxanka waa tuurta isagoo haddaba intaas oo wax shay u qaabilsan fankii sigaar iyo smoke inuu ku daro aniga ilamay qurux badnayn xitaa jilis kumay soo baxayn oo in lagu jiro ilamay qurux badnayn aniga dhaqan ahaan dhalinyaro badan baa inagaga dayan kartaa ama dhalinyaro badan baa kugu dayan kartaa wada ayaa dad badan u furaysaa waxaan hore u arkay qaar qamri sita oo quraaradii qabriga ku matalayahaas horaan u arkay kuwaasi waxaa dad magac ku raadinaya oon aad loo aqoonin haddii aan soo qaadan lahaana waxaan jir saamayn karaadna sii yeeli doontaa dad kalaa sii daawan doonaa laakiin isaga haddii aan ka aamuso iyo haddii aan ka hadlo waa fanaan saamayn leh oo muqaaladiisa waa la wada daawaday sababta awoodeed baan jeclaystay inaan uga hadlo amaan filcelin uga bixiyo maadaama uu yahay fanaan wixiisa saameyn leeyihiin qof kasta oo magac leh oo saameyn lehna way u qurux badan tahay waxyaabaha bulshada usoo gudbinayo inuu ka taxadiro meelo badan u ka eego heestani saddex waday martay wadadii dhitirkay martay habeeyihii uu ka jari karay ma garan kara sababta uu ugu daayay waxay martay kameramaankii waxay martay dairectorkii waxay martay macal fanaanka dee soo duubay dairectorku waa qofka programka keenay dee ee soo jilay yidhisan waxa loo jiro uu qaldamay qalad weyn buu galay editkina uu ku qaldamayo inuu yidhahdo abeed warniyo intaan aan ka jarno yaa kameramaankuna dee uu ku qaldamay waxa warniyo intaa ma duubi karayna mayn ka dayno aday dhib kugu keeni doontaa fanaankuna sharaftiisa inuu dhowrsado abeed uu yidhahdo war intan iga jara waayo dadka qaar waxaan xishiishad buu sitaa dadka qaar waxaan sigaar buu sitaa balwadi waa balwadi wax doontaba ahaato jilisteedaaba foolxun soo hadalqaadkeedaaba foolxun qofka isticmaalaaba u daran tahayba iska daa in wax lagu jilo e oo wax lagu matalo e haddii aad naftaada xitaa ay u baahanto kaa dhabtood cabaysid bay sharafdarro kuu tahay oy dhibaato kuu tahay marka alla khaatimada khayr haynoogu khatimo dad badan oo ii fahmiya jira qalad intii qalad ii fahmaysana waan ka raalligelinayaa
أدت بمواسيد أصحابته قالجا أنت إلى فكرة إلى أركتي أنا حقه وسيب غريب كران ما هم معنى الفنان كين إنه هرمك يسكحون هاي ما هم معنى الفنان كين إنه دليل إنه أو إنه عبيسان إنه أو إنه كل جنة ووح إنه دون ذلك كذا يدانا إن أنا كذا يعني يسقون أنا تحس ما ينن فنانين كلو أنا واحدة كذا يتشري كرتا وايو waxa jira dad badan oo caan ah oo isku dayda marka fanaanka xitaa dadka kale caanka ay ku daydaan in aanay taas sameeynin aad iyo aad baa maasatiin haddana wax isku sheegay cid kale wax ino sheegaysa ma jirto waa inay koortay dabay ismaqal dabay muqal muqalka ku xiga please subscribe channel ku soo bir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare